Arrintan la yaabka leh waxay soo shaacbaxday maalnimadii Talaadada ahayd. Booliska oo waaranti wata isla markaana doonaya guriga qoyskan 20 qof ay ka koobnaayeen ay ku noolaayeen ayaa wixii ay ka filayeen wax aanba u dhoweyn ay kala kulmeen. Ilaa hadda lama sheegin boolisku sababta waarantiga ay gurigan ugu soo jarteen oo ay doonayeen in ay baaraan. Ma arrintan carruurta ayay la xiriirtay sida hadda muuqata boolisku waxay leeyihiin anagu maba u soconba carruurtan meesha kuma ogeyn laakiin waarantiga ay guriga ku baarayeen sababta ay u soo jarteen ilaa hadda lama shaacin oo waa la qariyay. Laakiin boolisku markii gurigan ay tageen waxa ay ku arkeen waxyaabo ay leeyihiin weligeen nolosheenna maba aanan arkinba. Qoys ka kooban 20 qof oo 16 ka mid ah ay carruur yihiin ayay guriga ugu tageen. waalidiinta waxaa la kala yiraahdaa Gary Sanders oo aabaha wiilka ilmaha dhalay ah da'diisu waa 73 jir, xaaskiisa Christina Sanders oo 66 jir ah. Aabaha 16 kan carruurta dhalay waxaa la yiraahdaa Gary Sanders Jr. aabihii ayuu ku magac yahay. Gabadha dhashay da'diisu waa 36 jir. Hooyada dhashay ilmahan 16 kana Elizabeth Sanders ayaa la yiraahdaa waa 33 jir. 16 dacwadood oo kala duwan ayaa lagu soo oogay oo ah in ay khatar geliyeen nolosha carruur. Carruurtan da'doodu waxa ay u dhaxaysaa 1 sano iyo bar ilaa 18 sano. Midka ugu weyn waa 18 jir, kan ku xiga waa 16, midka ku xiga waa 15, 14, 13, 11, 10, 8, 6, 5, 4, laba mataana ah oo 2 sano jirta iyo laba kale oo mataana ah oo 1 sano iyo bar jira. Carruurtu intaasi ayay da'doodu tahay. Boolisku waxay sheegeen carruurtan midka ugu weyn waa gabar oo 18 jir ah. Magaceeda xitaa sida loo isbeel gareeyo ma aysan garaneyn. Carruurtan iskuul lama geynin. Sidoo kalena qaarkood xitaa maba hadli karaan oo sida loo hadlo lama barin. Marka la dhalo qolkaasi ayaa la geeyaaba. Qol waxa ay ku noolaayeen 2 by 2 afartii sano ee la soo dhaafay. Gurigu waxa uu ka koobnaa 5 qol sida ay boolisku ay sheegeen. Waxa sidoo kale jirtay in uu basement lahaa. 5taasi qol marka carruurtu hal qol ayay uga noolaayeen. Xitaa suulida hal suuli ayuuna lahaa gurigan. Aad aragtaan suulida carruurta lama geynaynin. Qolka ay joogaan ayay xaajadooda ay ku boganayeen haddii ay saxro tahay iyo haddii weliba ay kaadi tahay. Nafaqa darro aad u baahsan ayaa ka muuqatay carruurtaasi. Marka waxaa la yaab noqotay in 16 carruur ah oo hal qol ku jirta, labadii waalid oo dhashay iyo ayeydii iyo awowadiina ay kula nool yihiin. Dadka dariska waxay yiraahdeen maba aanan arki jirinba gurigan carruur ka soo baxaysa. Dadkan waalidiinta ayaan arki jirnay oo soo baxaya oo dukaamada tagaya oo soo adeeganaya oo soo laabanaya. Arrintan la yaab ayay la noqotay dadka dariska ah ee halkaasi deganaa. Guriga ay deganaayeen waxa la leeyahay haweeneyda iska lahayd Margaret Tabo la yiraahdo waxa ay dhimatay bishii Abriil ee sanadkii 2025. Lamaanahan 16 carruurta dhalay waxa Mason County degmadaasi muujinaysa inay iskuursadeen bishii March 31deedii sanadkii 2008. Isla markaana 2 bilood kadib May 30keedii 2008 ilmahooda ugu horeeyay oo 18 jirka ah ayaa dhashay. Marka da'deedu wiilka ayna waalidiinta carruurtan dhalay markay iskuursanayeen ninkan la yiraahdo Gary Sanders da'diisu 18 jir ayay ahayd. Gabadhana Elizabeth 15 jir ayay ahayd. Marka iyadoo uurba leh ooba 7 bilood camal ah ayay iskuursadeen. 2 bilood kadibna ilmahooda ugu horeeyay ayaa dhashay. Marka arrintan arrin la yaab leh ayay noqotay. Booliska carruurtii waa lala cararay. Carruurtan waxa la leeyahay 7 ka mid ah isbitaal ayaa loola orday. 2 ka mid ah xaaladoodu aad ayayba u liidatay oo ICU ayaa la dhigay. Dowladda ayaa carruurtan la wareegtay. Isla markaana marka xaaladahooda caafimaad kadib lala tacaalo ayaa iskuulla la geyn doonaa oo laga diiwaan gelin doonaa. Dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa, baaritaanna waa uu socdaa. Xitaa waxa ay u muuqataa in carruurtan aysan isbitaal ku dhalan oo guriga ay ku dhasheen. Waxa la leeyahay waalidiintan dhowr county oo kala duwan ayay Ohio ka degeen. Bay County, Jackson County, Gallia County iyo Vinton oo hadda ay deganaan. Xitaa Wisconsin mar ayay degeen oo address ayaa halkaasi ay mar ku lahaayeen.
marka in isbitaal ay ku dhasheen in kale xitaa caruurtan lama ogo. caruurtan ma labadan waalid oo kaliya ayaa dhashay, kolay DNA ayaa la qaadi doonaa, base xitaa awowaha iyo ayeeyadu waxbay ku leeyihiin lama ogo, walow dad da ay yihiin. arrintaasina boolisku waxay sheegeen in baaritaan ay ku socdaan. marka waalidiinta dhashay 16kan caruurta ah iyo sidoo kale ayeeyada iyo awowaha maxkamad ayaa shalay la soo taagay. dambi ma lihin ayay yiraahdeen. waxa la leeyahay xabsi 100 sano ka badan ilaa iyo u dhaxaysa 2 ilaa 8 sano ilaa iyo 100 sano inta u dhaxaysa ayay mutaysan karaan, xitaa 128 sano waa la gaarsiinaya. marka garsooruhu waxa uu yiri $300,000 ayaa midkiiba damaanad ahaan loogu dayn karaa. marka arrintan waxaa shir jaraa'id ka qabtay sheriifka degmada laga soo qabtay ee Vinton County. waxa uu yiri nolosha caruurtaasi ay ku noolaayeen xitaa xayawaanadeena uma quurno in ay ku noolaadaan, maxaa yeelay waxa uu yiri saxradooda ayay ku dhex noolaayeen, qolkaasi xitaa banaanka lama tusi jirin caruurtan. bal waa kan isagoo ka hadlaya ninkan la yiraahdo Ryan Kane oo sheriifka degmada laga soo qabtay caruurtan ee Vinton County arrintaasi ka hadlay. Most of our livestock was kept in better conditions than the children. It was extremely high presence, I'm sure, of bacterial and human feces. sidoo kale xeeraryaha guud ee gobolka Ohio ninka la yiraahdo Andy Wilson ayaa isaguna waxa uu yiri arrintan waa arrin shaydaannimo ah, in arrintan Mareykanka gudihiisa ay ka dhacdo in caruur sidaasi guri xabsi ahaan loogu hayo. waxa uu yiri arrintaasi arrin waligeen aan ku fikirnay maahan. bal waa kan isagoo arrintaasi ka hadlay. This is pure evil. What we saw down here today is pure evil, just almost beyond comprehension that this stuff can happen in our country and that it can happen in a house at the hands of people who are in charge of taking care of kids. marka arrintan arrin la mid ah ayaa sanadkii 2018 ka dhacday. waxaa jirtay guri ku yaala Paris, California in lagu arkay 13 caruur ah oo da'doodu ay u dhaxayso 2 ilaa iyo 29 sano. waalidiinta caruurtaasi dhalay waxay kala ahayd David Turbin iyo sidoo kale Louise Anna Turbin. marka mid ka mid ah caruurtaasi oo ahayd gabar 17 jir ah ayaa bishii January 14keedii sanadkii 2018 daaqad inta ay ka soo baxday kadib ay booliska wacday. booliskii markii uu u yimid oo gurigii galayna waxyaabaha uu ku arkay waxa ay noqdeen waxyaabo la yaab leh. qoyskan reer Turbin waxa boolisku ay sheegeen in caruurta markii ay ugu tageen qolkii ay ku jireen caruur gaajo u dhiman rabto oo nafaqa darro ay hayso la dayacay, qaarkood dhibaato la gaarsiiyey, weliba kuwa kalena ay silsilado iyo qaful ay kula xiran yihiin sariiraha ayaa sidoo kale halkaasi loogu tagay. waalidiintii marka waa la soo xiray. sanadkii 2019 ayay dembigooda qirteen 14 dembi oo isugu jirtay toojar oo jirdil inay caruurtaasi u geysteen, inay caruurtaasi xabiseen iyo sidoo kalena in caruurtaasi noloshooda ay khatar geliyeen. waxaana lagu xukumay min 25 sano oo xabsi ah. marka hadda caruurtu waa 16 kuwa hadda la soo helay, kuwaasi 13 ayay ahaayeen. marka waliba caruurtan waa ay ka sii daran yihiin nafaqa darro, waa caruur aad u da'yar, isla markaana sidoo kale qaarkood bala leeyahay hadda xaalad degdeg ah ICU-da ayaa la dhigay caruurtan talaadadii laga soo helay gurigan ku yilay Vinton County oo ilaa iyo 80 mayl u jira magaalada Columbus, Ohio. marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, laakiin arrintaasi la yaab kale in 16kan caruur ah qol 12 by 12 4 sano ay ku noolaayeen oo xitaa suulida aan la geynaynin, banaanka aan loo soo bixinaynin, iskuul aan laga diiwaan gelin, qaarkood aysan baxadli karin, magacooda aysan isbeelin karin. waxay tahay arrintaasi arrin la yaab leh oo boolisku waxay yiraahdeen ilaa hadda xitaa guriga sawirada laga soo qaada sida arkaysaan gudihiisa bokiso ayaa dhex dhooban, maba u malaysidba meel ay dad ku noolaayeen. xitaa xayawaanka looma quuro ayaa la leeyahay guriga ay caruurtaasi ay ku noolaayeen.